meesha isaga carar buu is yiri. Laakiin inuu naga daba hadlo markaa wuxuu qayb ka ahaa baa foolxumo nala ahaatay. Marka horta marka u horeeya horta cumar baa ina ka dacwoonaynaay cumar ama dadka ku soo dara ama siyaasadda miyuu ka hadlin marna isagoo barnaamij raadinayaanan aray marka kale hawlo kale waxaa ka lahayn waa noqdeen hadda maalmihii dhaweyd markay arkeen xaaladu inay xogaa si u taagtaagan yihiin annaguse way iska sugna waxaanu ahayn labayada tan iyo cumar cabdirashiid. Cumar cabdirashiid way iska hormarinayna waxaan inay warinayad waxaad yeelays adaab budiga ahe bal naga hor hormaro wax sii jiljilic inkastoo anagu aan simadana is aragnay boqorka is aragnay shan ninoo la joogay aanu aragnay oo isku tiim ahaayeen aanu aragnay yarkii dhallinyarada ahaayo muxuu ahaaye asad cismaan diyaano aanu si gaara u aragnay cabdiweli aanu diray waxaa nihi yarka dambe anugu maan aqoone adaa madaxweyne adaa uga dhigay muxuu ahaade madax b s f adugu aad aan u diray in cabdirashiidna laba jeer u diray anugu cismaa muxuu ahaye ninka liyeed asad baan anugu madax ka dhigan anaa jeneraalka siiyey anaa ku celiyey shaqada markii hore adagii aabbihiis aan isqabanay day ragu isqabtaa shaqo waxuun baa taas waxba lagaga noqon maayo laakiin anaa dib ugu soo ceshay isagoo ka dhigay markaan isla warku waynii dhammaaday waxbaa la jilciyey cumar cabdirashiid waa naga coodaartay wuxuu yidhi waxbaa xaggeersi iga ahoo gabar baa meel iiga imaanay soo guri baan aadayaayo war waxaan yidhi joogo nala joogo an dhammaystirka joogna waana diiday wuxuu yidhi wixii aad keentaan baan ku gowracnahay buu yidhi isii daaya dad hadday guddi wada ahaayeen isku mowduqif ahaayeen isku meel wada ujeedeenna haddee wixii markaa inta meesha ku hadhaa shaqada qabanaysa wixii ay gaaraan baa lagu wada gowracaya. Xalay markii aanu waraalka sameynay shala galabna waa lala hadlay waxaa la yidhi qolaal baa lasoo samayn doonaa hadal kama uu keenin saakana waxaan ku waabareysan wuxuu yidhi anuu kuma jiro ayuu yidhi. Marka arrintaasa horta news ah idinku haddaad maqasheen iyo haddaydaan maqan waa war wararku waa kala gedisan yihiin. Mararkii hore maanaan tumin inuu dhinac naga yahay waxaanu nidhi xabaa ku adkaaday oo waa soo akhriyayo wuxuu diidayaa inuu hal laba midig la dheelmayniyaha garno ma fayoobo annana dhinac hadduu nagala socda ka karbaashina dhinacna cid kale oo naga raaya gedisana ay wax kale u sheegeen meesha isaga carar buu is yiri. Laakiin inuu naga daba hadlo markaa wuxuu qayb ka ahaa baa foolxumo nala ahaatay. Marka horta marka u horeeya horta cumar baa ina ka dacwoonaynaay cumar ama dadka ku soo dara ama siyaasadda miyuu ka hadlin marna isagoo barnaamij raadinayaanan aray marka